nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuuna leeyahay wax kastoo aan iminka reebo ka hadho oo ka fogaada ayuu leeyahy nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wax kastoo aan idi amrona fa'tuu minhu ma istatactum, waxa aad ka awoodaan iyo inta awooddiinna daaqadiinnu leegtahay kala kaalaya. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. نبي جانا صلوات الله وسلامه عليه وحين الشيخ يا يعني أمده نقه الرئي وححلاقي إبابيي إن يتهي سؤال بدن دودة إيوه خلافك أي خلاف يا أنبياء دودة ee ay ka leexanayaan dariiqa ay u jeexeen iyo u jideeyeen. Marka xadiisku wuxuu inoo farayaa qofka bini aadamka waxaa laga reebo inuu gebi ahaanba ka hadho, xitaa daaqo laguma xidhin. Waa gebi ahaanba munkarka iyo xumaanta haddii laga reebo waynad ka hadhaa, balse waxaa lala imanayo daacada iyo wanaagga iyo alla ka cabsiga waxaa lagu xidhay istidaaco iyo daaqo iyo awood baa lagu xidhay. oo diinteennu inay yusri tahay ayuu xadiisku inoo sheegaya ama xadiiska ka cad. Diinteennu waa diin fudeeda, islamarkaana qofka bini aadamka waa loo naxariistay. Waxaana la yidhi fa'tuu minhu ma istatactum, kala kaalay waxaa lagu faray wixii aad ka awoodid. Iskana ilaali su'aasha bilaa macniga ah ead la imanaysid.